maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyo buu wacansan ciwaanada sameynaya sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha ingiriiska jira, iyadoo kooxda Burnley ee dabcan ayagoo safar ka soo baday naadiga Crystal Palace ciyaar dabcan hal gool iyo bar kusoo ilaa daqadii 62aad. Kooxda Burnley waxaa guul siiyay ninka lagu magacaabo Ben Mee, waxay kaga dhigantay kooxda Sandridge hogaamiye markii ugu horreysay inay kusoo badiyaan English Premier League kulan ka tirsan safar ee London ku tageen. Hore waxay u booqdeen kooxdan 10 kulan oo dabcan 9 kulan oo kamida laga soo badiyey, kulana barbardhac ayay galeen. Ugu dambeyntiina Burnley kulan ka tirsan EPL ayaa guul loo diiwaangeliyey oo ay London booqdeen. Haddaba guusha ay gaareen kooxda Burnley waxay kaga dhigantay daawadayaasha qiimaha badan haatan ku riyoon karaan in xil carag ka dambe Yurub ay ciyaaraan ama UEFA Europa League ka qayb qaataan, maadaama isku dhibcay yihiin kooxda Spurs oo kaalinta dabaad ku jirta waxayna leeyihiin 45 dhibcood, halka Manchester United oo kaalinta lixaad ku jirtana ay dabcan ka sareyso sida haatan diiwaan gashan 4 dhibcood. Laakiin Manchester United waxaa u harsan ama baaqu ee 2 kulan dheeraad waxay ka dhigantay mar kooxda Burnley inay riyadooda sii wadan karaan marba haddii ay soo laba kacleyn. Kooxda Sandridge hogaamiye markii la isku soo laabtay iyadoo 100 maalmood kubadda cagta aysan ciyaarin waxaa 5 gool ibar kaga naxastay naadiga Man City, laakiin 2 kulan ay ugu dambeysay min 1 gool ibar ay ku badiyeen, haatanna waddada guulaha ayay kusoo laabteen. Sidaa darteed Burnley waxay ku riyoon karaan xilli carag ka dambe UEFA Europa League inay ciyaaraan ayagoo iska reebeen kooxda Crystal Palace oo dabcan isla lahayn min 42 dhibcood. Haatanna waxay leeyihiin kooxda Palace 42 dhibcood waxay ku jiraan kaalinta 11aad, Burnleyna waxay soo galeen kaalin 8aad ayagoo 45 dhibcood leh, inkastoo dabcan 9 gool lagu leeyahay. Haddii aan sii wadno sheekooyin gudaha Ingiriiska jira daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qeyb ka ah kooxda Man City waxay ku fikireysaa gacanta inay kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish. Waa kabtan kooxda Aston Villa, 40 jirkaana waxay u badan tahay kooxda Villa inuu ka tegi doono haddii heerka 2aad ku laabtaan. Waxayna Man City rabaa inay geliyaan booska Leroy Sane 40 jir, kaasi oo xagaaga ku biiraya kooxda FC Bayern Munich kadib markii uu diiday contract cusub inuu saxiixay Telegraph ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay rabtaa gacanta inay kusoo dhigto wiilka Manchester United weli contract cusub ka saxiixay 19 jirka Angel Gomez qadka dhexe ka ciyaaro, iyadoo Blues aragt wiilka mustaqbalka wanaagsan inay ka faa'iideysan karaan. Sidoo kale Angel Gomezna dalabyo kala duwan wuxuu ka haystaa kooxa aan ka dhisanayn gudaha Ingiriiska sida Independent ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxaysan weli ka quusan qaabkii ku helay Jack Grealish oo waxay rabaan Grealish inay soo qaataan haddii Angel Gomez uu diido contract cusub inuu saxiixo sida Express ay soo daabacday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa qeyb ka ah kooxaha Arsenal Newcastle United waxay isku haystaan weeraryahanka Dutchka ee u ciyaara kooxda VfL Wolfsburg ninka lagu magacaabo Watt Kuhnhausen, kaasi oo waqti fiican ku qaatay Bundesliga Jarmalka xilli ciyaareedkan. 27 jirkaana dabcan waxaa lagu qiimeeyaa 35 milyan oo euro sida Bilda ee soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa ka mid ah kooxda Southampton waxay rabtaa inay soo qaadato Wilkes 17 jirka Arsenal ka tirsan ninka lagu magacaabo Florent Balogun, kaasi oo dabcan gaarariska ee San Janssen sida Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Newcastle United waxay rabtaa English Premier League inay keento weeraryahanka Faransiiska lagu magacaabo Thomas Roberto, waa 19 jir, waxaana aabow ah ciyaaryahankii hore ee kooxda Newcastle United garbaha kaga duuli jiray ninka lagu magacaabo Laurent Roberto. Haatan wuxuu ka tirsan yahay Thomas Roberto kooxda Montpellier, iyadoo qandaraaskiisi uu soo ildaaday sida Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay kalsooni ku qabtaa todobaadka ugu horreeya bisha July inay qaadan karaan goolhaye Andre Onana 40 jir oo Ajax soo ciyaaro, iyo sidoo kale saaxiibkiisa la kooxda Ajax tirsan ninka lagu magacaabo Nicolas Tagliafico oo 27 jir ah, waxayna labadan ciyaaryahan kooxda Blues ku qaadan kartaa lacag gaaraya 70 milyan pound sidaasan ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Paris Saint-Germain waxay si rasmi ah shaaca ka qaaday ciyaaryahanka garabka bidix daafaca ka dhigay Levan Kurzawa inuu qalin ku duugay 4 sano cusub. 27 jirkaana wuxuu ka baaqday inuu English Premier League soo aaday la dabca maalmi ugu dambeysay ee dalab u soo direen kooxa Arsenal Liverpool sida goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu ka dhawaajiyay in Liverpool xagaagan lacaga badan suuqa aysan gelin doonin, sidoo kale ciyaartooda dhalinyarada kooxdan joogaan Janis la siin doono si lamadan, wuxuu sheegay Klopp 1 ama 2 sahm macquul inay sameyn doonaan. Dhinaca kale, Klopp wuxuu baaq u diray taageerayaasha kooxda Liverpool oo uu dabcan u sheegay inay guryahooda joogaan markii ay dhacay Jimcadii in wadooyinka Liverpool isugu soo baxeen taageerayaashan oo ay dabaaldeg waali ay sameeyeen, iyadoo markaas ay dhacday booliiska inay isku dhaceen rabshadana ay dhasheen. Sidaa darteed, Klopp wuxuu leeyahay waa imaan doontaa xilli aan dabaaldegno ee guryihiina jooga, qof walbana gurigiisa ku dabaaldego. Wuxuu leeyahay xaaladda markii caadi kusoo laabatay kadib ayaan dabcan sameysan doonaa dabaaldegii lagu yaqaanay kooxda Liverpool iyo guud ahaan gobolka Merseyside. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino kulanka xiisaha badan caawa dhexmari doona kooxaha Brighton iyo Manchester United, iyadoo United doonaysa inay kulankan guuleysato si ay dabcan loolanka top four ka qayb kaga ahaadaan. United haatan waxay ku jiraan kaalinta lixaad ayagoo 49 dhibcood leh, halka kooxda Wolves ay ku jiraan kaalin 5aad waxay leeyihiin 52 dhibcood, Chelsea waxay ku jiraan 4aad waxay leeyihiin 54 dhibcood, Leicester waxay ku jiraan kaalin 3aad waxay leeyihiin 55 dhibcood. Isku soo wada duub waxay ka dhigantahay United, Leicester oo ku jirta booska 3aad 6 dhibcood ka sareyso, Chelsea waxay ka sareysaa 5 dhibcood, kooxda kubadda cagta Wolves waxay ka sareysaa 3 dhibcood, inkastoo dabcan Wolves kulankoodii ay sabtiga hormarsadeen. Haddii aan fiirino team newska kulankan, kooxda kubadda cagta Brighton macallinkooda Graham Potter wuxuu sheegay qaar ka mid ciyaartooyda kooxda muhiimka inay ka maqnaan doonaan weliba ciyaaryahanka lagu magacaabo Adam Webster
wuxuu u baahan yahay baaritaan dheeraad inuu mariso oo kulankan qayb kaga noqdo. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Tarik Lamptey ayaa garabka midig ka ciyaari doona. Dhanka Manchester United, markii aan filim Ole Gunnar Solskjaer dhammaan ciyaartoys caafimaadkooda wataan, laakiin shaxda wax ka bedeli doona maadaama kulankii ugu dambeeyay FA Cup-ka ciyaareen kulankii Norwich, qaar ka mid ah ciyaartoyda shaxda kuwaad United dhawaanaha joogtada u ciyaareen uu nasiiyey ama uu fariisiyey. Balse United waxaa ka maqnaan doona labada muddada dheer dhaawac ku maqnaa kuwaas oo kale ee Phil Jones iyo Axel Tanzobe. Kulankan daawadayaasha qiimaha badan soo geli doona 15:15 ama caawa 4 saac ee rubi ka dhici doona garoonka Amex Stadium. Waxyaabaha muhiimka laga diiwaangeliyay waxaa qayb ka ah in kooxda kubadda cagta Brighton saddexda kulan ee ugu dambeysa garoonkooda kula ciyaareen kooxda Manchester United dhammaan tartamada kala duwan. Saddexda kulanba kooxda Brighton ee badiyeen, halka 22 kulan ee koris kooxda Brighton ee garoonkooda kula ciyaareen United ay ka badin waayeen. Dhinaca kale, kooxda Manchester United kulankooda ugu dambeeyay horyaal ah oo ay ku badiyaan garoonka Brighton wuxuu ahay 1982. Waxaa xusid mudan daawadayaasha qiimaha badan 5 kulan ee ugu dambeysa labadan kooxood Premier League isaga hor imaadeen. Koox walba waxay badisay kulamada ee garoonkeeda ku ciyaartay, waxay ka dhigantay mar kulanka inuu yahay midka kaliya ee 100 iyo 100 labadan kooxood iska badiyeen marka ay garoomada joogaan. Sidaa darteed, caawa kooxda Brighton sidii lagu yaqaan garoonkooda United kaga badin jiray ma ka badin doonaan markii ugu horeysay kulan Premier League kooxda Brighton ka soo badin doonaan. Hadii aan sii fiirino waxyaabaha kale la diiwaan gelinay, waxaa qayb ka ah kooxda Brighton 31 kulan ciyaareen waxay la imaan doonaan 3 dhibcood, waxayna 3 dhibcood ka hooseeyaan kaliya xilli ciyaareed kor dhibcihii guud ee la imaadeen oo ahaa 36 dhibcood. Markaas oo ay ku badbaaday waxay ka dhigantay mar kooxdan waqti fiican ay ku jiraan. Dhanka Manchester United, markii aan fiirino kooxdan 14 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen, wax guuldaraam aysan la kulmin. 10 kulan ee guuleysteen iyo 4 kulan ee barbardhac galeen waxay muddadaas dhasheen 35 gool, waxaa laga dhaliyay 4 gool oo keliya. Waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican ayadoo dib lagu laabanayo intii u dhaxeysa November 2016 ilaa Janaayo 2017, markaas oo kooxda Manchester United 17 kulan isku xigta laga badin waayay dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale, kooxda Manchester United haatan 31 kulan ciyaareen oo ay la imaadeen 49 dhibcood, waa dhibcihii ugu yaraa ila imaada horyaalka heer koowaad Ingiriiska tan iyo xilli ciyaareedkii 1991. Soo kala daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester United haatan waxaa u harsan 12 dhibcood. Haddii 17 dhibcood oo ka mid ay helaan, waxay barbareen doonaan dhibcihii xilli ciyaareedka hore ay la imaadeen. Soo kala daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester United sida haatan u diiwaan gashan 12 kulan ee ugu dambeeyay Premier League ciyaareen, 7 kulan oo ka mid ah shabaqooda difaacdeen, halka dabcan Ole Gunnar Solskjaer 4 kulan ee kaga horeysay ee ku qaaday dabcan macalinkan in kooxdiisu 7 kulan ee shabaq ku difaacato. Soo kala daawadayaasha qiimaha badan kooxda Manchester United 15 kulan ee xilli ciyaareedkan away ama safar aadeen, 4 kulan kaliya guuleysteen. Manchester United xilli ciyaareedkii dabcan ay ugu yaraayeen kulamo safar ee badiyaan wuxuu ahaa xilli ciyaareedkii 2010-2011, markaas oo ay dabcan 5 kulan guuleysteen. Sidaa darteed, haddii United caawa ay badiyaan xilli ciyaareedkaas ay barbareen doonaan oo uu ahaa taariikh ahaan EPL xilli ciyaareedkii dabcan kulamada ugu yara ebeda EPL safar kusoo badiyeen, markaas oo ay 5 kulan badiyaan. Bal markaana daawadayaasha diirada saarna sheekooyin ka jira gudaha Spain iyo ciwaanada kala duwan ee ka soo baxayo, hadalhaynta waxaa qaadanaya kulanka weyn ee caawa dabcan Camp Nou ku dhex mari doona kooxaha Barcelona iyo Atletico Madrid. Kulankan oo soo geli doona 11:00 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika, ciyaartan Camp Nou ka dhaceysa kooxda Barcelona waqti wanaagsan ma uusan ugu soo aadin maadaama macnakii ka sii teena ciyaartooyda kooxda Barcelona isku dhaceen. Sidaa darteed, waxaa la sheegay kooxda Barcelona hoggaanka iyadoo laga hayo jawiga kooxda aan wanaagsanayn ayaa waxay la ciyaar doona kooxda Atletico Madrid waqti fiican ku jirto. Kooxda Kiki Sitian hogaamiyay kulankooda ugu dambeeyay sabtiga ay la ciyaareen Celtic barbardhac 2-2 ayay la galeen, taasina waxay dhaxlisay haatan hoggaanka 2 dhibcood inay kaga heeso kooxda Real Madrid, waxaana horyaalka harsan 6 kulan ayaa ka harsan. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid waxay ku jiraan waqti fiican sababtoo ah tan iyo markii la isku soo laabtay 5 kulan ay ciyaareen kooxda Sudan hoggaamiyay 5 kulan bay guuleysteen. Balse akhbaarta wanaagsan waxay tahay kooxda Barcelona waxaa dib ugu soo laabtay Sergi Busquets oo kulankii ugu dambeeyay ganaax kaga maqnaay, halka Sergio Roberto asagana dhaawac uu kasoo kabtay. Sidoo kale, Antoine Griezmann waxaa lagu wadaa shaxda koowaad inuu soo galo, inkastoo kulankii Celtic keedka la geliyay muran badan uu ka dhashay sababtii keedka loo geliyay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan Messi wuxuu u dagaalamayaa siduu ku dhalin lahaa goolkiisa 700-aad, waayihiisa ciyaarad heer naadi heer qaran 3 kulan ee ugu dambeysana taasi uu sameyn waayay. Dhinaca Atletico Madrid, markii aan fiirino kooxda Mario Hermosa iyo Simon Frojeska ayaa dhaawac kaga maqnaan doona, laakiin Diego Simeone labadan ciyaaryahan boosaskooda wuu maareyn karaa. Simeone kooxdiisa waqti fiican ay ku jirtaa. Daawadayaasha qiimaha badan 5 kulan Spain la ciyaaray markii la isku soo laabtay kooxdan 4 kulan oo ka mid ah guuleysteen, weliba 4 kulan ee ugu dambeysa kadib markii kulankoodii koowaad kooxda Bilbao barbardhac la galeen, taasina waxay dhaxalsiisay booska saddexaad inay fadhiistaan kala sareynta La Liga Spain ayagoo haatan 4 dhibcood ka sarreeya kooxda Sevilla oo booska afraad ku jirta. Balse culayska ugu weyn haysta Simeone waxay tahay weligiis ma uusan kusoo badin Camp Nou, waxaa laga rabaa marka caawa inuu guuleysto si uu dabcan rekoorkaas xunmeel isaga saaro. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waxay 13 dhibcood ka hooseeyaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana ugu wacan xilli ciyaareedkan 13 barbardhac inay galeen maadaama ay yihiin kooxda labaad ee guuldarooyin ku yar ku dhacda La Liga Spain oo Real Madrid kaliya ka guuldarooyin yar. Isku soo wada duub daawadayaasha qiimaha
badan kulankan wuxuu noqon doonaa kulan kooxda Barcelona ee guul u baahan tahay. Culayskan isaga dejiya ayaa kaashan doona qalcadda Camp Nou maadaama xilciyareedkan Liga Spain qalcadda Camp Nou laba dhibcood oo kaliya Barcelona ku lumiyeen. Barcelona culayska haysta waxay tahay markay safar aadeen xilciyareedkan 25 dhibcood ay ku soo lumiyeen. Marka Kiki City aanu xaalad adag ku jiro iyo waxa iska war iman doona Simeone oo jawi wanaagsan ku jiro, Zinedine Zidane ciyaartan daawada ayuu ka ahaan doona. Hadii aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Spain ka jira daawadayaasha qiimaha banjaraaidka Marco waxay koo barkooda siiyeen kulanka caawi xiisaha badan leen Atletico Madrid oo diyaar way caawi inay dhibaato u geystaan kooxda Barcelona. Xilli ay leen kooxda Barcelona waxaa ka jirta xaalad crisis ah ama murun xoogan ayaa kooxdan ka dhex jiro. Barcelona ma awoodo qalad inay galaan. Waxay leen waxay u bixi doonaan kooxda Simeone hoggaamiye waqti fiican ku jira maadaama 15 dhibcood ugu dambeeyay heli kareen 13 dhibcood ka mid ay qaateen. Dhinaca kale kooxda Valencia waxay gabi ahaanba raacday macallinkooda lagu magacaabo Alberto Salades. Xilli kooxdan xaaladdu ku sii xumaanayso, jaraa'idka caan AS markii aan firna ayagana waxay leen caawa habeenkii la is xugmin lahay oo La Liga Spain halkuu aadi la ogaan lahaa. Waxay leen hadii kooxda Atletico Madrid waqti fiican ku jirtay Barcelona garaacan waxay ka dhigantay horyaalka loolankiis inuu soo ilaan doono Real Madrid si sahlan ku qaadi doonto. Simeone wuxuu raadinayaa markii ugu horreysay inuu ku soo badiyo garoonka kooxda Barcelona ku ciyaarto. Valencia waxay raacdayeen Salades, sidoo kale waxay leen Karim Benzema waxay ciyaareedkan xilli ciyaareedkiisa ugu wanaagsan kooxda Real Madrid maadaama 41% goolasha Real Madrid xilli ciyaareedkan Liga Spain ka dhaliyeen ciyaaryahankan dabcan uu sabab u ahay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Ashraf Hakimi wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Milan, sidoo kalena waxay leeyihiin heshiiskii isdhaafsiga Pjanic Arthur si guul ayuu ku soo ilaaday maadaama Pjanic uu noqday ciyaaryahan Barcelona ka tirsan, Arthurna uu noqday ciyaaryahan Juventus ka tirsan. Jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo markii aan soo qaadana waxay leeyihiin kooxda Barcelona caawa qalad ma geli karto, waxay ku qasbeen inay guuleystaan oo ay garaacaan Atletico Madrid. Soo laabashada Busquets Roberto wax weyn ayay u tahay, laakiin waxay leeyihiin weli waxaa jira murun xoogan. Murunkaas wuxuu sababay leeyahay madaxweynaha kooxda Barcelona Josep Maria Bartomeu, agaasimihiis Eric Abidal iyo dhammaan saraakiisha kooxda waxay booqdeen tababare Quique Setién gurigiisa weyna soo raali galeen, waxayna u sheegeen inay ka xun yihiin murankii buuqii ciyaartoyda kooxda Barcelona ay la galeen. Macallinkan wuxuu siiyay kalsooni ku aadan shaqadiisa inuu sii wadan karo, inkastoo jaraa'idka caanka Sport ayagana ay leeyihiin haddii Quique Setién labada kulan ay ku soo foolo kulanka Atletico Madrid iyo kulanka Valladolid uu guuleysan waayo, macallinka albaabka laga diri doono oo la raacdeen doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qayb ka ah wiilka lagu magacaabo Marco Jurado, mustaqbalka fiican leh kooxda Barcelona gacantooda ka baxsaday. Wiilkan 16 jirka garabka midiga daafaca ka dheeli kara wuxuu kooxda Barcelona ka diiday contract rasmi ah u saxiixo, sidaa darteed wuxuu ku biiray kooxda Manchester United. Unitedna kooxda Barcelona waxay siin doonaan lacaga gaaray 1 milyan iyo bar oo euro maadaama wiilkan ay soo barbaariyeen. Marco Jurado wuxuu ka mid yahay ciyaartooda lamaasi ka soo hana qaadeen ee haatan gacanta kooxda Barcelona ka baxsaday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Spurs waxay dabagal xoogan ku haysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Vazquez oo Real Madrid u ciyaaro. Xiddigan tayada wanaagsan wuxuu diyaar u yahay kooxda Zidane isaga tagay maadaama haatan dhaawaciisa uu batay. 28 jirkan tayada wanaagsan waxaa taageero ee Jose Mourinho oo doonaya dabcan inuu ka faa'iidaysto xilli ciyaareed ka dambe. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga waxaan fiirinaa sheekooyinka xiisaha leh jiro. Ciwaanada waxaa qaadanaya dabcan JJ Buffon oo contract cusub kooxda kubadda cagta Juventus oo saxay, wuxuuna marwada duqda la sii joogi doonaa ilaa dabcan June 2021 markuu dabcan 43 sano jirsado ayuu waayihiisa ciyaar soo ilaan doonaa. Sidoo kale tan dabcan ninka lagu magacaabo Jorge Jellini asigana contract cusub ayuu saxay, waxay ka dhigantay marwada duqda marka labada ciyaarina kooxdan ku weyn ama way aragga ah inay la sii joogi doonaan ilaa xilli ciyaareed ka dambe. Daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale kooxda Juventus waxay isku diyaarinaysaa kulanka caawa Genoa ay wajahayaan. Kulankan soo geli doona 15:45 dhiman. Macallin Muruushi Sarri wuxuu sheegay Cristiano Ronaldo inuu ciyaari doono inkastoo la sheegay inuu daalan yahay. Sidoo kale Paulo Dybala uu jug qabo, laakiin Sarri wuxuu leeyahay xilliga ciyaartoyda sanaha lama joogo ee guul ayaan u baahanahay. Sidoo kale sheekooyin gudaha Talyaani ku jira waxaa qayb ka ah kooxda Juventus waxay ku guuleysan rabaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres oo kooxda Valencia ka tirsan 20 jirkan wuxuu diiday shis cusub inuu soo yaqaan qandaraaskiisa wuxuu ku eegayaa June 2021. Marwada duqdan waxay kalsooni ku qabtaa Ferran Torres inay ku qaadan karto qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro. Dhinaca kale ciwaanada Talyaani waxaa qayb ka ah kooxda Benevento hambalyo loo diray kadib markii macallin Pippo Inzaghi uu ka caawiyay kooxda Benevento inay ku soo laabtaan horyaalka heerka wada Talyaani ee Italian Serie A. Benevento record ay ku qaadeen Serie B oo dabcan waxay qaadeen Serie B oo haatan 7 kulan ka harsan. Sidoo kale kooxdu ku soo xigtan waxay ka sareen 40 dhibcood, waana kooxdi ugu horeysay oo dabcan recordkan ku qaaday Serie B tan iyo xilli ciyaareedkii 7/7/8 oo sidaas oo ay sameysay kooxda Ascoli. Taa dartay hambali ayaan leena tababare Pippo Inzaghi iyo sidoo kale kooxda Benevento Italian Serie A ku soo laabteen. Weliba kooxda Benevento waxay maanta ku dhawaaqeen gacantina ku dhigan rugcadaaga Francisca Luc Remy oo qandaraaskiisii kooxda kubadda cagta Lille uu soo ilaalay. Sidoo kale tan waxay rabaan inay soo qaataan Andre Schurrle weeraryahankan Jarmalka haatan amaada kula jira kooxda Spartak Moscow oo Borussia Dortmund milkiyadiisa leedahay, si xilli ciyaareedka dambe kooxda Benevento Italian Serie A ay kaga dhex muuqdaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah hadii aan sii fiirino kubadda cagta Lazio macallinkeeda Simone Inzaghi culayska iyo kooxdiisa ka dejiyay wuxuuna sheegay dabcan amuu ka dhawaajiyay Lazio kaliya Champions League inay u tartamayso xilli caawa dabcan ee booqan doona kooxda Torino kulan xiisa badan Italian Serie A ka tirsan. Ciyaartana dabcan waxay soo galin 8 iyo bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Lazio waxay ku qasbeen inay guuleystaan maadaama 4 dhibcood hoggaanka ay kaga heyso kooxda Juventus.
dhinaca kale Jaliyuka Danaruma goolayaha koowaad ee kooxda Milan wuxuu aqbalay contract cusub inuu saxo wiilkan wuxuu Milan la sii joogi doonaa ilaa June 2023 waxay ka dhigantay qandaraaskiisa ku ekaa June 2023 laba sano ayuu ku kordhin doonaa dhinaca kale kooxda Inter Milan waxay ka dhawaajeen mashaaca ka qaadan Ashraf Hakimi inuu maanta soo gaaray magaalada Milano tijaabo caafimaad ayuu mari doonaa Berrito 40 si rasmi ah loo soo bandhigi doonaa halka kooxda Real Madrid aydan lagu wareejinay 40 milyan oo euro sidoo kale sheekooyinka jira daawadayaasha qiimaha badan waxaa qayb ka jiraayd kacaanka Tutti Sportivo waxay qorayaan Andrea Pirlo kooxda Juventus kusoo laabtay waxaana laga dhigayaa tababaraha dabcan kooxda Juventus ee da'da koox 23 jirada waxay ka dhigantay marka Bianca Neri kooxda 23 jirada Andrea Pirlo ayaa hoggaamin doona hadii aan sii wadno sheekooyinka jira waxaa qayb ka amahaatan in muuqdo in dabcan jira ee talyaaniga dhamaantood hambalyo u direen kooxda Benevento oo Italian Serie A kusoo laabtay dhinaca kale kooxda Inter Milan waxay sheegtay ciyaartoyda kale ee Alexis Sanchez iyo ninka lagu magacaabo Victor Moses in kooxdan ay la sii joogi doonaan ilaa 6 bisha Agoosto laga gaaray kadibna waxay dib ugu laaban doonaan kooxii amaahda kaga soo kala qaateen ee kale ee Manchester United iyo Chelsea maadaama dabcan ciyaartoyda Inter Milan heshiiskooda joogta aysan ka dhigi doonin daawadayaasha qiimaha badan ugu dambeyntii jaraa'idka Tutti Sportivo waxay leeyeen Serie A talyaaniga suuqiisa hadda ayuu bilaabay kadib markii Arthur Melo si rasmi ugu biiray kooxda Juventus uu qalin ku duugashiis gaaray June 2025 Ashraf Hakimi oo Inter Milan ku guuleystay soo kale waxay soo qaateen labada rugac ee Buffon iyo Jalino contract saxeen ilaa dabcan sii joogi doonaan June 2025 iyo Pjanic oo si rasmi ugu biiray kooxda Barcelona wuxuuna qalin ku duugashiis gaaray June 2024 daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena ayaa wargeysiga ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaas aan ku soo ilaalinayna fadlan hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kayga subscribe saar like iyo share comment ka marno assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh